isma qal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal waa 9ka bisha abriil sanadka 2020 qodobada ugu waaweyn waxa ka mid ah xisbiga himilada qaran ee uu hoggaamiyo sheekh shariif sheekh axmed oo ku guuleystay dacwadii ay ku soo oogeen nabad iyo nolol qofkii ugu horeeyay oo cudurka coronavirus ugu geeriyooday gudaha Soomaaliya iyo dawladda federaalka oo shaacisay kiisas cusub oo hor leh oo ku jiraan shaqala ka tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya maamulka axmed madobe oo xabsiga dhigay ku dhawaa 10 kamid ah nabadoonada deegaanka Jubaland madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo mahadcelin ballaaran u jeediyay dawladda Imaaraadka Carabta iyo Turkiga oo weerar qasaare geystay keefuliyay waddanka Iraq intaas saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janaalka hadii aad ku cusubtahay janaalkan ku soo biir oo subscribe saarkana mid noqo saaxiibada joogto hela 24 saac wararka halkan ku baahino qaybta hoose nagu wadaag aragtidaada muqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada haatana warkiyo fitsan xisbiga himilada qaran ee uu hoggaamiyo sheekh shariif sheekh axmed ayaa dawladda federaalka kaga guuleystay dacwadii ay ku soo oogeen maxkamadda sare ee dalka ayaa soo saartay natiijada dacwadii xisbiga himilada qaran ay ka gudbiyeen hay'adda dowladda rayidka Soomaaliya xog aan helnay ayaa sheegaysa in maxkamadda ay dokumentiyada natiijada go'aanka ku wareejisay qareenada xisbiga himilada qaran ee uu hoggaamiyo sheekh shariif sheekh axmed madaxweynihii hore ee Soomaaliya natiijada ayaa ka koobnayd laba qodob oo kala ah in qalad ay ahayd go'aanka lagu hor istaagay safarka madaxdii hore ee Soomaaliya loona baahan yahay in ay si degdeg ah raaligelin uga bixiso hay'adda dowladda iyo qodobka labaad oo ah in hay'adda ay bixiso qarashkii ay galeen mas'uuliyiinta safarka u socday kaasoo ka yimid hoteello la kireeyay gaadiidkii iyo duulimaadada oo qarashku ku baxay isla markaana iyagoo aan safrin ay waajib ku noqotay in laga qaado lacagta loo xukumay xisbiga himilada qaran ayaa lagu sheegay ku dhawaad $35,000 Mareykanka wararkan helnay ayaa sheegaya in xisbiga himilada qaran ay maanta soo saari doonaan bayaan ku saabsan go'aanka maxkamadda kadib kulan lagu balansan yahay in ay yeeshaan kulankan ayaa la qorsheynayaa inuu u dhaco qaab wicitaan video ah maadaama xubnaha xisbiga ay ku kala xayiran yihiin Turkiga Kenya Soomaaliya iyo meelo kale dhinaca kale qareenka xisbiga himilada qaran Axmed Maxamed Sheekh Koofi oo raisi siiyay idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyay go'aanka maxkamadda sare ee dhankooda loo xugmiyay kadib markii go'aankii muddo laga dhig sugayay uu soo baxay maanta uu soo baxay soo saartay qaabka sare aad iyo aad baan u faraxsanahay laba farxadood baan u leeyahay kow inaan horta guuleysanaynaa qareenka ahaan labo farxadda labaad waxa waaye inay maxkamadda sare taawartay ama ilaalisay sharciyada sharciga iyo danta guud ee cadaaladda ee aad iyo aad baan maxkamadda sare iyo dhammaan garsoorayaasha uu gudoomiyaha maxkamadda sare u horeeyo aan u mahadcelinayaa in go'aankaas cadaaladda ah ee ku dhisan sharciga iyo shuruucda dalka ku dhisan ay soo saarto aad iyo aad baan maanta u farxay aad iyo aad baan u farxay xukunkeena anagu noo dhacay waye meel qaran ayuu dhacay ka horta go'aanka inuu soo baxo waa la sugayay muddo la sugayay oo adigu xoolmadu qaatay maxkamadda prosesseedu ku jiray xukunku soo baxay wuxuu u dhacay in himilo qaran ay ku guuleystay dacwadii ka dhaxaysay himilo qaran iyo hay'adda tourist rayidka xukunka sidaas uu ahaa waxa kale loo xukumay magdhow ayaa loo xukumay xisbiga himilo qaran iyo dadkii dacwada ad gudbistay dacwaday ma fahanta janaalka dabagalka wararka ee nagala socotaan saaxiibayaal waxa noo soo socda warar kale oo xasaasiya qofkii ugu horeeyay ayaa cudurka coronavirus ugu geeriyooday gudaha dalka Soomaaliya iyadoo dhinaca kale dawladda federaalka ay shaacisay kiisas cusub oo hor leh oo ay ku jiraan shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa shaacisay in qofkii ugu horeeyay cudurka coronavirus ugu dhintay gudaha dalka Soomaaliya Dr. Cabdirsaaq Axmed Yuusuf Jalaaluddin oo xubinka gudiga sare ee xakamaynta cudurka coronavirus ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyay geerida qofkan oo ku dhintay isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho marxuumkan geeriyooday oo aan magiciisa la shaacin ayaa la sheegay in da'diisu ay ahayd 18 jir wuxuuna cudurkan ku qaaday gudaha dalka Soomaaliya isagoo aan dibadda u safrin dawladda Soomaaliya ma aysan shaacin sida uu ninkan cudurkan ku qaaday isagoo aan dalka ka bixin
iyo suurta galnimada ah in ninkaasi uu feeriskan asii qaasiyay dad kale. Danka kale warsa caafadeedka soo baxay isla wasaaradda caafimaadka xukuumadda iyo daryeelka bulshada ee Soomaaliya ayaa lagu shaaciyay in cudurka coronavirus uu ku faafay gudaha dalka gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ilaa 4 kiis oo cusub ayaa shaacisay wasaaraddu, waxa ayna wasaaraddu xaqiijisay 4 xaaladood oo cusub oo la xiriira caabuqa COVID-19, taas oo tirada guud ee xaaladda caabuqa COVID-19 ka dhigaysa 12 kiis. Qoraalka wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in bulshadu aysan ka digtoonaanin cudurkan, taas oo kaliftay in uu si fudud ay isku qaadsiiyaan. Waxa ay wasaaraddu caddeynaysaa in uu bilowday faafitaanka cudurkan ee bulshada dhexdeeda. 4 ruux ee laga helay cudurka coronavirus ee wasaaraddu shaacisay dhammaantood waxaa lagu sheegay warsa caafadeedka in aysan dalka meelna uga bixin. Sidoo kale qoraalka wasaaradda ayaa lagu xaqiijiyay in 2 ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ee wasaaradda ay ka mid yihiin dadka laga helay xanuunkan. Waxaana ka mid ah dadka laga helay cudurkan 2 zargaal oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, taas oo qasab ka dhigaysa dhammaan dadkii la shaqeynayay ama xiriirka la lahaa in ay karantiil galaan inta laga xaqiijinayo baaritaankooda, ayaa lagu yiri qoraalkan. Hase yeeshee, tani waxay abuureysaa walaac xoogan oo ku saabsan in dad dhowr ah oo laga yaabo in ay qabaan cudurkan ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Muqdisho. Markii dowladda Soomaaliya ee kiiskii ugu horeysay ee coronavirus ee laga diiwaangeliyay Soomaaliya ay ku dhawaaqday 16 Maaj, waxa ay sheegtay in uu ahaa qof dibadda ka yimid oo lagu celiyay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Wixii markaasi ka dambeeyay waxaa su'aalo ka dhasheen halka ay ku dambeeyaan dadkii rakaabka ahaa ee diyaaradda la saarnaa oo ay suurtagal tahay in uu qaadsiiyay kadibna ay gudaha u galeen magaalada. Ninkan 58 sano jirka ah ee geeridiisa la xaqiijiyay ayaana waxaa suurtagal ah in uu ka mid yahay dad sidaasi ku qaaday xanuunkan, inkastoo aysan weli caddeyn. Soomaaliya ayaana iminka waxaa tirada guud ee laga xaqiijiyay kiisaska la xiriira coronavirus waxa uu sii dhaafay 10. Geesta kalena maamulka Axmed Madoobe ayaa xirxiray ku dhawaad 10 ka mid ah nabadoonada deegaanada maamulkaasi. Sida aan ku helayno wararka ka imaanaya qayb ka mid ah deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ee xirxireen ku dhawaad 10 nabadoona ah, kuwaas oo laga qabtay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Nabadoonadan la xirxiray ayaa la sheegay in ay taageero u muujiyeen dowladda federaalka Soomaaliya, taasna ay keentay in xabsiga la dhigo. Nabadoonada ilaa iminka la xaqiijiyay inay xiran yihiin ayaa tiradoodu waxa ay tahay 8 ruux. 6 ka mid ah magacyadooda aanu helnay ayaana waxa ay kala yihiin 1 Badal Sheekh Cabdullaahi, 2 Nabadoon Maxamed Maxamuud Baahale Dalab, 3 Nabadoon Saalax Qalaf Jaamac, 4 Nabadoon Faarax Axmed Rashiid, 5 Nabadoon Cabdi Faarax Iimaan, iyo 6 Nabadoon Axmed Sheekh Maxamuud Atuure. Qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo xubno kale oo ka soo jeeda deegaanada Jubbaland oo siyaabooyin kala duwan ula hadlay dabagalka wararka ayaana si kulul u dhaleeceeya xariga lagula kacay nabadoonadaas. Waxa ayna madaxda maamulka uu hogaamiyay Axmed Madoobe ugu baaqeen in si degdeg ah xurriyadooda u siiyaan nabadoonadaasi. Tanina waxa ay imaaneysaa xilli Axmed Madoobe uu wado dadaallo uu ku doonayo in uu ku xaliyo tabashooyinka ay ka qabaan xubnaha mucaaradka ee ka soo horjeeda. Kenyana waxa ay gubtay qaad ku kacaya lacag dhan 234,802 dollar loona soo waday Soomaaliya. Ciidamada ammaanka dalka Kenya ayaa saacadii la soo dhaafay gubay qaad la doonayay in la soo geliyo gudaha dalka Soomaaliya. Jaadkan oo lagu siday 2 doomood ayaa waxa gacanta ku dhigay ciidamada badda Kenya ee ka howlgala gobolka Lamu, gaar ahaan biyaha badweynta India. Zargaalka dowladda Kenya uga wakiilka ah gobolkaas ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyay sida lagu qabtay qaadkaasi. Dambiilayaashu waxa ay sheegteen in magaalo ku taalo soodinta Lamu uu la wadaago Soomaaliya ay u wadaan geeda la isku daaweeyo, balse waxa aan ka warqabnay ganacsigooda qarsoodiga ah ee Soomaaliya u soo gudbiyaan, ayuu yiri ataliyahaasi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in tallaabadan ay tahay mid lagu dhaqangelinayo go'aankii lagu mamnuucay isku gudbidda dalalka sababta la xiriirta cudurka corona awgiisa. Dadku waa ay og yihiin waa ayna la socdaan in ay dowladdu mamnuucday isu gudubka dalalka sababtu waa go'aanka lagu xakameynayo faafitaanka xanuunka COVID-19, sidaa oo ay tahayna waxaan xadideynaa dhaqdhaqaaq nuuc waliba si go'aankan uu dhaqangalo, ayuu mar kale yiri sargaalkaasi. Sida ay ogaatay dabagalka wararka qaadkan la gubay ayaa waxa uu ku kacaya lacag dhan 520 million oo shilinka Kenya ah, una dhigmata 234,802 dollar.
Somaaliya ayaa inta aysan mamnuucin duulimaadyada caalamiga ah iyo kuwa gudaha wuxuu qaad fara badan maalin walba uga imaan jiray dalka Kenya balse waxaa la joojiyay markii kiisas ka mid ah coronavirus laga helay gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamada xoogga dalka ee maalmo ka hor la geeyay magaalada Walloween ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay magaaladaasi ka sameeyeen isbaara qaadis kadib markii ay amartay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Taliyaha guutada toddobaad qaybta lixdanaad gaashaan la dhexe Cumar Cabdiraxmaan Abuukar ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeya aanan lagu arki karin gudaha Walloween Maleeshiya qori ku dhex wadata gudaha magaalada, taa beddelkeedana ciidii lagu qabto qoriga iyadoo ku dhex maraysa magaalada xabsiga loo taxaabi doono. Xeer ilaaliya ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana geestiisa isagana sheegay in ay mamnuuc tahay in isbaarooyin la dhigo gudaha magaalada Walloween. Dhibaatada ugu weyn ee magaalada Walloween ka jirta ayaa waxay tahay isbaarooyin fara badan oo la dhigay gudaha magaaladaasi iyo dibaddeedaba, kuwaas oo lacago sharci daraa looga qaadi jiray gaadiidka soo aadaya magaalada Muqdisho iyo kuwa ka yimaada intaba. Dhanka kalena Budlaan waxa ay war ka soo saartay qalabkii caafimaad ee loogu deeqay. Madaxweynaha maamul goboleedka Budlaan Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ka hadlay qalab caafimaad oo dowladda Imaaraadka Carabta ay ku wareejisay Budlaan, kuwaas oo looga hortagayo cudurka coronavirus. Madaxweyne Saciid Adani ayaa uga mahadceliyay dowladda Imaaraadka agabkan caafimaad oo loogu talagalay xakamaynta iyo ka hortagga coronavirus, kaas oo Imaaraadku ugu deeqay Budlaan. Waxaan ugu ambalyeynayaa dowladda Imaaraadka gargaarka bini'aadanimo ayna soo gaarsiisay oo boosaaso ka degay waa agab caafimaad oo loogu talagalay xakamaynta iyo ka hortagga coronavirus, ayuu yiri Saciidani. Isagoo oo sii hadlayay madaxweynaha Budlaan ayaa waxa uu yiri, xilligan waxaan dagaal adduunka oo dhan oo kula jira halista cudurka COVID-19 oo si xooli ah ugu faafaya, waxaana loo baahan yahay in la iska kaashado ka hortagga cudurkaasi. Aad baan ugu mahadcelinaynaa dowladda Imaaraadka oo agabkanna soo gaarsiisay xilli loo baahnaa, ayuu yiri Saciid Cabdullaahi Dani. Ugu dambeyntiina Turkiga ayaa weerar khasaare dhaliyay ka fuliyay waddanka Ciraaq. Dowladda Turkiga ayaa weerar ka geysatay waqooyiga waddanka Ciraaq halkaas oo lagu dilay ugu yaraantii 4 ka mid ah kooxda PKK oo ay dowladda Turkiga kala dhaxeeyaan colaad in muddo soo jiitamaysay. Warkan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Ankara ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Turkiga ay qaadeen howlgal lagu guuleystay oo lagu beegsaday koox ka dhan ah amnigeeda, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dalka si Turkiga. Dowladda waddanka Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in ay sii wadi doonto duqeymaha ay la beegsanayso dagaalamayaasha PKK iyo kuwa kale, kuwaasi oo ku kala sugan dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Weli ma jirto hadal oo ka soo baxay jabhadaasi oo ku aadan in dagaalyahanadeeda lagu dilay waqooyiga Ciraaq marka laga reebo sheegashada dowladda Turkiga. Guud ahaan daawadayaal wanaagsan.